خلافكي أتكا يقول لحي مدحونها الدولة قبلتك بنتولان سعيد عبد الله الدني إياكو حقنكي سأحمد علم عثمان كراش أيا وقت ينقاري ميل حساسي أياقا أولا بدو دبا مدبكا كالوكو أيضان إياد دستور شبين إيا ود مروكسي مدحونها بنتولان سعيد عبد الله الدني أيا قرال أو صوصاري وحا أو كوشيغين أي سندقنقال هين وريك تكستا أو مركاسي صوصاري كوحقينكي سأحمد كراش وقتيغان أو كوشيغين يهي مقدشو سيدو كلان وحا أو شرع داراكو تلمامي تلابوين كستا أو هاري أقاضي أحمد كراش سعيد دني وحا أو شيغين آنو كبحين دالكا وانو كوشيغين يهي مقدشو إساق أو سيدو كلان هي أدها الدولو دكو أمري إن مسؤول كستا أو شقدي سقبصدو اسلام markaana aan ugu hoggaansamin wareegta kasta oo soo saaray madaxweyne ku xigeenku oo aan waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda maamul goboleedka Puntland isla dhanka gale xalay xilli dambe ayuu madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash qoraal uu isna soo saaray waxa uu madaxweynaha Puntland ku eedeeyay inuu ka talaabsaday dastuurka iyo shuruucda Puntland sidoo kalena aanu ku sugnayn soodinta xuduudeed ee Puntland sida uu dhigayo qodobka 7aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland oo soodinta Puntland waa qoonsan gobolada Bari Nugaal Sool Ayn Karkar Mudug, Haylan, Sanaag iyo gobolka Gardafuu sidoo kale waxa uu ku eedeeyay inuu jabiyo madaxweynuhu qodobka 9aad firqadiisa 2aad qodobka 103aad firqadiisa 4aad qodobka 105aad firqadiisa 2aad iyo qodobka 132aad oo dhamaantood fasiraya dhaarta loo marayo in xil laga qabto Puntland iyo soodinteeda Mudane Axmed Karaash ayaa iftiimiyay magacaabista masuuliyiinta iyo halwadeenada shaqaalaha rayidka ah oo dhamaantood u maray nidaam sax ah oo waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta Puntland waxa uu sharci darro ku tilmaamay diidwada madaxweynaha Puntland ku dhaqaaqay isagoo sheegay in masuuliyiinta iyo shaqaalaha magacaabana ay leeyihiin xuquuq sharci ah oo dastuuri ah ugu dambeyntii waxa uu fariin madaxweynaha ku xigeenka Puntland dhamaan hay'adaha dowlad goboleedka inay qoseyso inay hoggaansamaan fulinta iyo dhaqangelinta degreetada sharciga waafaqsan isla markaana ay gutaan waajibaadkooda saaran khilaafka labada mas'uul ee madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa ayaa soo shacbaxay wixii ka dambeeyay markii madaxweyne ku xigeenka Puntland uu shaaciyay inuu la wareegay awooddi sharci ee madaxweynaha sidoo kalena uu magacaabay mas'uuliyiin ilaa 20 ruuxa kuwaas oo mudane Saciidani ku tilmaamay sharci darro madaxweynaha Puntland ayaa waqtigan ah musharax madaxweyne oo u urdaya jagada madaxweynimada Soomaaliya mana aha markii ugu horeysay ee labadan mas'uul is khilaafaan Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto hawlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada mobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.